dagaalkii ugu xumaa oo maalmahan ka socdayna waaxiga magaalada Kombolcha ee deegaanka Axmarada oo ay weerar xoogan ku soo qaadeen ciidamadii Tigreega ee TDF ciidamadii dawladda isku dhafka ahaa ee ku sugnaa aagaasi oo ay ka mid ahaayeen ciidanka Liyu booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa sida ay la xogogaal hii galbeed 24 ugu soo warameen ay sheegayaan inuu dagaalkaasi uu sababay khasaare aad u ballaaran oo dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray dhinacyada isku riiqmay xogaha ayaa intan ku daraya in ciidanka Liyu booliska ee deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa magaalada Kombolcha ay dagaalkii ugu horeeyay tan iyo intii loo qaaday dhulka Axmarada iyo difaacooduba ay habeenimadii Arbacada markii ugu horeysay isku heleen ciidamada Tigreega ee TDF waxaa xusid mudan in ciidanka Liyu booliska ee deegaanka Soomaalida tan iyo intii ay gaareen furinta hore ee deegaanka Axmarada ee dagaalada xoogan ay ka socdeen ee u dhaxeeyay ciidamada Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Huwanta ah ee militariga Ethiopia ay ku jireen xidaareysi badan isla markaana ay hadba dib uga soo baxayeen furimaha dagaalada ku sii fidayeen waxayna ay tiroba shan jeer ay dib uga soo noqdeen magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Axmarada ay ku sugnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey balse nasiib xumo habeenimadii Arbacada oo ay dagaaladu si xun ugu sii fideen dhulka ay ku sugnaayeen ee magaalada Kombolcha iyo nawaaxigeeda ayay qorsheeyeen inay dib uga soo baxaan balse waxaa magaalada Kombolcha hareereeyay ciidankii Fana ee Axmarada kuwaasoo go'aankoodu ahaa amarna lagu siiyey in askarigii dib uga soo noqdaa dagaalka ama ka soo baxa ay dilaan ama toogtaan arrintaasoo sababtay inay dhammaan ciidamadii ku sugnaa aagaasi ee dib u soo noqonayay oo ay ka mid ahaayeen ciidankii Liyu booliska ee Soomaalida ay ku qasbanaadeen inay isa soo gaaraan ciidamadii xoogaga Tigreega ee TDF waxaana ciidankii Soomaalida oo ku dhacay goodoona ku galay laba cadow dhexdooda talana ay farahoodu ka baxday ayaa xaajadu gaadhay laba daran mid dooro ayay dagaalo xunxun la galeen ciidamadii Tigreega ee weerarka iyo duulaanka ahaa ciidanka Liyu booliska ayaa waxaa ka garab dagaalamayay ciidamada maleeshiyada Faana ee Axmarada kuwii beeraleyda iyo sidoo kale ciidankii militariga qaranka guuto ka tirsanayd qaybta 33aad ciidanka Liyu booliska Soomaalida oo aysan isku xirfad iyo xeelad dagaal midna aysan ahayn ciidamada kala duwan ee ka garab dagaalamaya ayaa la sheegayaa in jabka ugu weyn uu sababay marka laga yimaado ciidankii Faana ee askarta dagaalka ku jiray hadday dib u soo jaleecaan dhabarka ka tooganaya inay dhibaatada kale ee haleeshay ciidanka ay tahay in markii ugu horeysay ee lagu halgaaday madaafyada culculus iyo hubka waaweyn ay dhammaan kala firxadeen ciidamadii maleeshiyada kuwii beeraleyda iyo militarigiiba arrintaas ayaana ciidanka Soomaalida ku keensatay moraal jab weyn sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan dagaalka ayaa si rasmi ah loo soo warin karin khasaaraha iyo halaagga weyn ee ka dhashay maadaama uu ilaa habeenka Arbacada uu socdo balse sida la xaqiijinayo uu jiro dhimasho iyo dhaawac aad u badan wixii ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yiraahdo mar walba isha ku hay shabakada Galbeed 24 oo kala soco wararkii ugu dambeeyay oo xaqiiqa ah ee dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya.